ciidanka dib u xireynta deegaanka oo garab waxa ka helay ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay si rasmi ah ula wareegeen gacan ku haynta deegaanada Taradho, Xalfoolay iyo Moqorkori oo dhacdanka bari ee koonfurta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda deegaanada gobolka Hiiraan ayaa maalmihii u dambeeyay waxa ciidanka dawladda iyo kuwa deegaanka u suura gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Hawlgalkan oo ujeedkiisu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga deegaanada qaar ee gobolka Hiiraan ayaa saraakiisha dawladda ee horkacaya waxay sheegeen inaysan wax weerar ah kala kulmin deegaanada ay la wareegeen. Degmada Moqorkori iyo deegaanada kale ee la wareegay ayaa ahaa kuwo muhiim u ah dawladda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Deegaanada gobolka Hiiraan waxaa maalmihii dambe ka socday howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka, iyadoona inta uu howlgalkan socday lala wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle. Asad Cabdi, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.